xiriirka kubadda cagta soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay muddo labo maalin ah tartanka kubadda cagta dawlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee shalay la daafuray qoraal ka soo baxay ayaa lagu yihi sida tan gudiga farsamada iyo tartamada ee xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed iyo wasaarada dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay raaligelin buuxda siinayaan dhammaan taageerayaasha tartanka dulad goboleedyada iyo gobolka banaadir iyo dhammaan bahda sbortiska ciladihii farsamo iyo daaha ku yimid ciyaartii dhex marta shalay hiir shabele iyo galmudug ugu dambeyntii qoraalkan ayaa waxaa lagusoo gabagabeeyey xiriirka kubada cagta soomaaliyeed waxauu idinku wargelinayaa in ciyaaraha maanta ee banaadir iyo koonfur galbeed dib loo dhigay lana ciyaari doono maalinta isniinta ee ku aadan adawiilkaygiiow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaala soomaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn soomaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi